kooxaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyay xubnaha golaha adeegga garsoorka dalka Soomaaliya oo dhowaan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen. Waxay sheegeen in xilligan aanay habooneyn in golahan oo muhiim u ah dalka ay meel mariyaan. Xukuumadda dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen. Guddoomiyaha iskutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxyiddiin Fataax walaacood uu ku qotomo meel marinta golaha adeegga garsoorka, taasi oo keeni karta dhibaato iyo kala fogaansho hor leh. Golahan waa golo u muhiim ah, laf dhabarna u ah dalka, mana haboona in xukuumadda kalsoonida lagala laabtay aan si xiso golahan, sababtoo ah waxaa fiican in loo daayo xukuumadda cusub. Innagu waxaan doorkeenna ah in walaacan aan la wadaagno shacab, oo aan u bayaamin arrintan oon aaminsannahay inay sharciga baalmartay horseedi kartana dhibaato. Dhanka kale, xisbiga wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay in xubno ka mid ah xukuumadda dhacday ay ansixiyaan golaha adeegga dastuurka, golaha adeegga garsoorka. Qoraal ka soo baxay xisbiga wadajir ayaa lagu sheegay in xukuumadda haysata kalsoonida baarlamaanku ay awood u leedahay inay jeediso. Waa tallaabo kale oo si ugla kaca rajiimka talada haya u tuntay. Dastuurka iyo shuruucaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga wadajir, walaacan oo ku soo beegmayay kadib markii 30-kii bishii July golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay markii ugu horreysay yeesheen shirkoodii toddobaadla ahaa, wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Xasan Cali Khayre. Waxaana shirkaasi oo uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaana ka soo baxay qodobadani: dib u furitaanka duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya, dib u bilaabidda waxbarashada iskuulada iyo jaamacadaha, magacaabista guddida garsoorka hay'adaha baadroolka, iyo guddiga farsamada doorashada ee lagu dhawaaqay shirki dhuusamo reeb. Ibaadan Ciise, Sahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka, iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.